ciidamada Israa'iil ayaa xoojiyay weerarada ay ka wadaan Gaza iyadoo dagaalamayaasha Falastiin ay ugu yigana sii wadaan inay gantaala ku tuuraan dhinaca Israa'iil xilli colaad u gashay maalintii shanaad. Ciidamada waddanka Israa'iil ayaa sheegay in xoogaga ciirka iyo kuwa dhulka qayb ka ahayeen weerarada dhacay maanta oo Jimcaha, balse waxay sheegeen in ciidamadu aysan gelin Gaza. Warbaahinta maxalliga ah ee ku sugan Gaza ayaa sheegay in magaalada ay ku socdaan duqeymo xoogan oo loo adeegsaday noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka. Ilaa hadda 100 ruux ayaa ku geeriyooday Gaza, halka 7 ruux ay yihiin dhinaca Israa'iil. Tan iyo markay bilowdeen dagaalada Isniintii, 3 gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ayaa helay badh Mediterranean-ka ee ka baxsan xeebta qoyo ee waddanka Israa'iil. Sida ciidamada difaaca Israa'iil ay ku baahiyeen bartooda Twitter-ka, ciidamada difaaca ee waddanka Israa'iil waxay sheegeen in dayar ka hor gantaal meel aan hayn Falastiin ay ku soo dhaceen, iyagoo aan faahfaahin badan raacin. Gantaalahan ayaa waxa khatar ay geysan galin Israa'iil, saasi darteed lama yeedhin qalabka dhawaaqa ee tilmaama khatarta, iyo sidoo kale lagama shaqaynayo nidaamyada difaaca gantaalada ee hawadooda si ay taamin iyo warbaahinta waddanka Israa'iil. Ma jiro koox ilaa iyo hadda sheegatay inay ka dambeysay gantaaladan. Waxaa jira dhowr kooxood oo xag jira oo ka hawlgala Lubnaan, waxaa ka mid ah dhiraaqa Xisbullah oo dagaal bil socday la gashay Israa'iil sanadkii 2006. Tareenada ka baxa Tel Aviv ee taga magaalada Lod ayaa la hakiyay sababo la xiriira rabshada ku sii kordhaya magaalada. Sida iska dhafka ay u degan yihiin Yuhuudda iyo Carabta, si ay u qortay warbaahinta waddanka Israa'iil, dibadbaxyada ay dhigayeen Carabta Israa'iil ayaa ka dhacay magaalooyin badan oo dhow Tel Aviv, waxaana isku ragtay rashwado, iyadoo mudaharaadayaashu ay dhagaxaan ku tuurayaan booliska. Mudaharaadayaashu waxay daba socdaan askii nin Carab Israa'iil ah oo ku dhintay rashwadii ka dhacay magaalada maalin ka hor. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay yeedheen ciidan 7,000 oo kayd ah, isla markaana inay joojiyeen fasaxay aadi lahaayeen. Qiyaastii kala badh ka mid ah kaydka ayaa laga soo waramayaa inay ka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka shaqeyn doonaan difaaca hawada, madaafiicda, iyo qaybaha kale caafimaadka. Tallaabadan ayaa timid ee Israa'iil ka digtay inay suurtagal tahay inay fuliso hawlgalka dhana hawlgal dhulka, iyadoo taangiyaha ciidan la geeyay xadka la wadaagan Gaza. Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo dheeraad ah ku fuliyay Gaza, iyagoo bartilmaameedsaday waxay milatariga ku sheegeen bangiyo iyo dhismayaal sirdoona. Kooxda Falastiin ee Xamaas ayaa gantaalo horleh ku riday dhanka Israa'iil. Afhayeenu hadlay kooxda waxa uu sheegay inay muujiyeen qaybyo yar oo kaliya oo ka mid ah awoodooda. Duulimaadyada soo gala ayaa la hakiyay garoonka diyaaradaha ee caasimadda waddanka Israa'iil oo u dhow caasimadda waddanka Israa'iil, waxaana lagu wixiyay garoonka diyaaradaha ee Roman ee Koonfurta. Shirkadaha diyaaradaha qaarkood ayaa hakiyay duulimaadyada ay ku tegi lahaayeen Israa'iil. Saraakiil Israa'iiliyiin ayaa sheegay in howlihii garoonada diyaaradaha ay si kooban u hakadeen kadib markii gantaal ku soo dhacay aagga u dhow, laakiin hadda uu shaqeynayo sida caadiga ahayd. Isada u dhaxaysa Falastiin iyo soo kale Israa'iil ayaa waxay isku sii shareereysaa hawada, waxaanu dagay dagaalka u dhaxaya labada dhinac maalintii shanaad. Xamse Dalha, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidha akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.